madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madobe ayaa dib ugu laabtay magaalada Kismaayo iyadoo halkaasii si weyn loogu soo dhaweeyay kadib ka qaybgalkii shirka madasha wadatashiga qaran ee Muqdisho lagu soo gabagabeeyay sidoo warkaasi noogu soo diray wariyahayaga Aadan Maxamed Xasan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbaland hoose isagoo ka soo qayb galay shirkii lagu qabtay magaalada Muqdisho oo ahaa shirka madasha wada tashiga qaran ee Soomaaliya madaxweynaha ayaa markuu garoonka soo gaaray waxa halkaasii ku soo dhaweeyay qaar ka tirsan mas'uuliyiinta maamulka Jubbaland oo horeeyo madaxweyne ku xigeenka Jubbaland Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Faratag golaha wasiirada Jubbaland iyo xildhibaanada Jubbaland soo dhaweynta kadib ayaa waxaa warbaahinta garoonka diyaaradaha kula hadlay oo madaxweynaha soo dhaweeyay madaxweyne ku xigeenka Jubbaland Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Faratag isagoona sheegay in uu ku faraxsan yahay madaxweynaha Jubbaland oo dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo kana soo qayb galay shirka madasha wada tashiga qaran ee Soomaaliya mudane madaxweyne adiga waftigaaga shaqadu noogu maqnaa iyo guulaha aad soo hoyseen waxay idinka dambeeyay saad la socotaanba dalku wuxuu ku jiray marxalad aad u adag dhinaca abaaraha aad iyo aad abaar adag baa jirtay biidhaamin baa jirtay dhulka Jubbaland xooggeeda ka jirtay waa adiga guddiga abaaraha sameeyey dadaal badan bay galeen guddigaas abaaraha iyo shacabka reer Jubbaland iskaalmaysanayo shacabkii iyo guddigii meelo badan bay dhulka Jubbaland biidhaamin ka geysteen waxaa ilaahay maadiis ah inuu rabxaadka ilaahay na siiyey oo roobkii meelaha qaarkood ay ka bilowdeen meelaha qaarkoodna weli ay sidii u oomana u yihiin oo roblaan ay u yihiin waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku soo dhaweynaynaa gacmo furan kalsooni iyo annagoo sugayno wixii aad muxuu ahaa noogu maqlaydeen madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe isaguna saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in shirka madasha wada tashiga qaran uu ku soo dhammaaday is afgarad wanaagsan isla mar ahaantaana uu ku faraxsan yahay sida shirkaasi uu ku soo dhammaaday marka hore waan aad baan ugu faraxsanahay ilaahay inuu nabad nagu soo celiyay ilaahay baana iska leh mahad iyo shukri intaba taan waxaa la muujiyey mas-uuliyad waxaad moodaa in mas-uuliyadda la soo dareemayo shucuur al-mas-uuliya inay soo maalin maalinta ka dambeysa ay soo jirayso waa guul taariikhi in aanagu iyadoo cilmi nagu dhex jirin aan heshiinaa waxaan u arkaa inay tahay guul taariikhi taas saasay ku dhammaatay laakiin tasaawulaad badan baa jira oo war baarlamaanka xaggee la geen oo aanu kursigayga xaggee u jira isdaba orod gaar ahaan hadda nimanka xildhibaanada hadda baarlamaanka ku jira wareer badan baa ku jira ogaa kuraasyadii waxaad moodaa kuraasyadii tihi badan inuu ku jiro laakiin waxaa lagu heshiiyey deegaan walba intii wax ku soo wada dhisatay in kuraastooda lagu celiyo lagu soo kala xulo xaggaa ay la tagaan waxaas laakiin la xulayaa waa saad u aragteen communikeega waa baarlamaanka aqalka hoose aqalka sarena wuxuu u yaallaa dowlad goboleedyadoo waa kii isteediyada mateli lahaa murti waxaan leeyahay waa guul taariikhi oo shacabka soomaalida soo hoyatay oo uu macnuhu ahaa inay iyagu tashadaan oy wax isla gaari karaan waan u mahad celinayaa waan u hambalyeynayaa mas-uuliyiinta soomaaliyeed waxaan leeyahay intaasood ugala sii dhowaataan unbaa idiin hadhal isteeb oo kaleo arrimaha adag oo kale markay idinla soo gudboonaadaan aan la idin kala dab qaadin idinku aad heshiiska gashaan aadan maxamed xasan aadan yare somali channel kismaayo